sanaqad wanaagsan daawadayaal, iminkana waxaad ku soo dhawaataan warkii oo dhan. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ku shir gudoomiyay shir looga hadlayay arrimaha deyn cafiska ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu ra'iisul wasaaraha isla maanta uu kormeer u kuurgalid ah uu ku tagay tiyaatarka qaranka ee magaalada Muqdisho oo uu ka socdo dhismaha isxilqaan ah oo dowladda iyo dadweynaha oo iskaashanaya ay dib ugu dhisayaan. Warkan waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya inooga soo diray wariyeena Maxamed Xuseen Daacad. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa maanta kormeeray xarunta murtida iyo wacyigelinta oo ay ka socoto ololaha isxilqaan oo lagu dhisayo xarumaha danta guud ee ku burburay dagaalada sokeeye ee dalka ka dhacay. Ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo kuurgalaya hanaanka oo socda guud ahaan ololaha isxilqaan maadaama dhowaan meel aan ka fogeyn xarunta tiyaatarka qaranka ka dhaca qarax ismidaamina oo geystay khasaarooyin kala duwan. Waxaana kormeerka ra'iisul wasaaraha uu ku tagay xarunta tiyaatarka qaranka ka warbixiyey maareeyaha tiyaatarka Abwaan Cabdullaahi Cismaan Guure. Maanta waxaa noo socota shaqadii joogtada noo ahayd ee ka socotay golaha murtida iyo wacyigelinta. Wasaaraddii warfaafinta ayaa maanta shaqada ku jirta. Maalintii wasaaradda warfaafintu ay shaqada hayso waa ka duwan tahay wasaaradaha kale maadaama ay mas-uuliyad gaar ah ay saaran tahay oo ay tahay wasaaraddii ugu hoos imaanayay ee tiyaatarka qaranka hoos imaanayay. Waxaa kaloo maanta farxad noo ah in ra'iisul wasaarihii Soomaaliya uu nagu soo booqdo golaha murtida iyo wacyigelinta qaranka oo haddii aan la kulmo shaqadii uu socoto inuu nagu soo booqdo weliba aan aragno isagoo la kor taagan oo badeelka dhinaciisa ka haysta oo shaqada dhinaciisa ka wada iyaduna guul kaloo farxad leh ayay noo ahayd. Marka waxaan leenahay dalka kii dhisiyo kii duminaya kala durugsano kala darajo wacan. Dhanka kale ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa shir gudoomiyay shirka todobaadlaha ee looga hadlayay qorshaha deyn cafinta kaas oo lagu qabtay xarunta wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Bayle ayaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre uga warbixiyay guulaha laga gaaray shuruudaha deyn cafinta ee dowladda lagu xiray iyo shaqooyinka ay xilligan dowladda Soomaaliya ka gaartay. Maxamed Xuseen Axmed, RTN Muqdisho.